tobankii ugu fadliga badnaa ee ugu muhiimsanaa ee ugu weynaa ayaa noo bilaabanayo insha allahu. Haddaa marka tobanka dambe waxaa laga rabaa in ka faa'iidaysatid oo isugu geysid juhdigaaga iyo dadaalkaaga saad uga faa'iidaysan lahayd. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqillaah sayidina mawlaana muxamedin nabiy lumiy waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin abaad. Waxaan hadda idin wadnaa saddex adkaar ood uga faa'iidaysan karto tobanka dambe ee bisha ramadaan. Saa ogsoonahaba ramadaan nebiguna xoo qeybiyay calayhi salaatu wasalaam saddex tobanaad. Ramadaan awaluhu raxma wa wasaduhu maqfira wa aakhiruhu cidqu min anaar. Tobanka hore waa naxariis, tobanka dhexana waa dimidhaaf, tobanka dambena waa naar oo laiska xoreeyo. Tobankii hore naxariista waan jarnay, tobankii dambe ayaa maanta ku eg, tobankii dhexe maanta ku eg ee dimidhaafka. Tobankii ugu faldiga badnaa ee ugu muhiimsanaa ee ugu weynaa ayaa noo bilaabanayo insha allahu. Haddaa marka tobanka dambe waxaa laga rabaa in ka faa'iidaysatid oo isugu geysid juhdigaaga iyo dadaalkaaga saad uga faa'iidaysan lahayd tobanka dambe. Daba marka si kooban saddex adkeer ood uga faa'iidaysan karto tobanka dambe ee ramadaan ayaan ku wadnaa insha allahu. Waa kow, qiraa'atu lqur'aani alkariim. Digda koowaad wuxuu yahay ood uga faa'iidaysan karto bisha ee tobanka dambe ee ramadaan, akhrinta qur'aanka kariimka. Qur'aanka kariimkan aad u akhrisid oo xoogga saartid, idoo bisha ramadaan dhan la akhrinayay, haddana si gaar ah tobanka dambe inaad qur'aanka wax badan ka akhrisid ayaa la rabaa. Taana waxaa ugu daynaynaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam oo markii ramadaan la gaaro malku jibriil ayay qur'aanka ku soo jireen, u yimaada malku jibriil ayay qur'aanka ku soo jireen gaar ahaan tobanka dambe weliba. Nambar labo, digriga labaad waa rabo inaad uga faa'iidaysatid waxay tahay albaaqiyaatu saalixaat, inaad badisid. Albaaqiyaatu saalixaat waxaa la yihahdaa subxaana allaahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billahi aliy alcadiim. Waa dikri weyn loo yaqaano albaaqiyaatu saalixaat. Mid kas iskiisa ayuu u taagan yahay, subxaana allaahi badi, alxamdu lilah badi, laa ilaaha ila allahu badi, allahu akbar badi, laa xawla walaa quwata ilaa billah badi. Maasha allah, intaad isku xirisidna oo saas u wardisidna waa iyadana waa way jirtaa. Hase ahaatee mid badisid waa si loo baahan yahay. Marka inaad badisid albaaqiyaatu saalixaat, ta nabi nuri calayhi salaatu wasalaam ilaahi wuxuu u jecel yahay subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar darte kala hormari. Haa, inaad aad u jecel yahay subxaana watacaala. Diga saddexaad wuxuu yahay la rabo inaad ka faa'iidaysatid oo tobanka dambe u faa'iidaysatid ducada, kathratu ducaa loo baahan yahay. Ducada aada u badi, ducada daldal duceyso, ducada waa la ajibaya. Xadiidkii soo arooray umin caaisha radiallahu canha nabiga ka warisay sal alay wasalam yidhi dheh, haddii markay weydiisay haddii aan waafaqo litaqadirka maxaan dhahaa rasuulka ilaahi, dhahu yihi allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu lcafa facfu canna, allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafa facfu canni dhahu yihi. Haddaba marka ducadaas aada u badi, ducadaas inaad badisid ku celcelisa loo baahan yahay tobanka dambe aad usiba badisid. Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu lcafa facfu canna ya allah ku celceli. Kaduna ducooyin kale badi duceyso, adiga isku duceey, naftaa u duceey, waalidiintaada u duceey, eelkaaga u duceey, qaraabadaada soomaaliya u duceey, muslimiinta dhan u duceey. Ducada khaas iyo caamb ee loo baahan yahay daldashid, ilaahna waa ku ajibaya insha allah waxliga ijaabada. Badi halkaas kusoo gaagoynana insha allah bila tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.